wasiirka wasaaradaha ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxmuud Xasan Sacad Saajin iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maanta madal ay ku sugnayeen waxay si wada jir ah uga hadleen xaaladda ammaan ee jabhadaha ku saleysan ee gobolka Awdal iyaga oona tilmaamay horta waxaan had iyo jeer la yiraahdo waa gobolkii waxbarashada la yiraahdo manaanays buu noqday way sideedii uma dhaqmaynadii dhinac kasta marka laga eego sideed uma dhaqmayna war banaan dib isugu noqono waxa weyn waxba igeer buuqday bika halkii markaan soo arkay ee beerar ay soo dhaxmarayso ee xoogna ka hadalay ee beerar waan ogahay macnaheeda waxaan ku soo gabagabeynayaa hawlaha kale waa ku dheeraaday maalmo dhaweeyde dadkii uba yaaliini halkan duqeydi baa joogta dhalinyartaa joogta wax ka hadla lama arko badanka waxaad moodaa dee horta waxaan ma isku raacsanahaybo dee miyaan dhaqaaq lama hadlaa isku raacsanahay yaa war arrimahani waxa laga qabto wadarkay siro kambani baa la siiyey moogtaa jidkii ma marriya ma mise waa run baa la lahaa dee waa run laakiin sarriyu noqon saanu soconna hadayba runtaan isku sheegno waxaan raadinayna markaa maba garanaya badde waxaan leeyahay warkani waa dabardhili feeqaar yidhaahdi war dabardhili isbay yahay maxay dadteena ka shaqaynay haddii wax inaga baqan yahayna dee si qurux badan baa la wada hadlaa meesha horta bandhig akaanu guureynaa su-aalkanu kuma noolaanin dadka ma kuwa kala lalayn mise inaka laydhalayn waa si fiican u wada noolaanno uun ayaamaha nabadgelyada afka lagu haya nabadgelyadii iyo horumarka soconayaana dee way isleeyihiin haddaan nabadgelyo jirin horumar ma jirayo rag dee meela lagu sheegsheegayo oo nabadgelyadii wax ageen isku ah ama ka soo horjeeda la sheegayana wa jirta waxaan leeyahay naga qasinine maalin walba waa taasoo iska soo daba dhacaya horumarkii ilaa waddadaa dheer ilaa biyihii meeshana marka hore waa hooy waxbarasho hooy waxbarashona rasaas ma baahna dadka uu soo waxbarasho taga jaamacaddan yimida waxay ka yimaadeen dhul rasaasi ka dhacayso halkani markaa bideen meelaan rasaasi ka dhacayn weeye ardaydiina geeya ilaa reerahoodii baa soo raacay oo degaboor ma weyn isugna waxaan leeyahay yaan loo riyaan oo xagga looga soo wada jeedo ninka fidmadooda yaan loo riyaan dabka baxayuun buu inaga daminayaa waa dabkaan ilaashanno dabkaan ilaashanno wixii ka soo horjeedana aan xagga soo wada jeesanno anuu xukadiyo TV-ga caalamiga Star Burama.